reer muqdisho wax loo sheega aslan ba banaan bax fawda oo mid kaas oo kala iyo wax lamid oo la aqbalaya ma jiro wada lama xiri karo dhagax looma dhigi karo lama gubi karo banaan baxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargeli hayda amniga lama qaban karo bal maanta waxaa laga cabanaya wax aan macno badan lahayn waxaa yimid wax ka dhib badan oo ah inuu qof dhintaa timid waxaa timid in ganacsi uu xirmaado waxaa timid in wadadaas aan la marin maanta dhan aan la marin falka ciidanta ciidamada u xiran tiradooda hadda aan 123 aan la dhahayn oo meelo kala duwan ku xiran baaris aan la gelinaa wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyadeeda annaga u xil saarnaa idaa ammaanka gobolka u xil saarnaa mas-uuliyadeeda annaga qaadanay inaan sharciga horgeyno oo qofkii qofkaas dilay la soo taagtiin alxamdulillah thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam shirkeenna injiraad wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno shaqaaqadii maanta halkan ka dhacday runtii waa ka tacsiyeyna awalan cali daahir maxamuud allah u naxariisto cid allaale ciddii xabad ka rida meeshaas oo dadkii banaanbaxa ay cabashada muujinaya ee wadada xiray xabada ku rida waa la xiray kiiskaasna baarisaa loo diray insha allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa dad in garsoorka iyo dalka iyo maxkamadda ay ku dhammaato dhanka kale waxaan farriin u dirayaa dadka caadaystay inay banaanbaxaan oo hadday banaanbaxayaan inay wadadana gubaan dhagaxana dhigaan dhagxaantana dhigaan oo shacabkii ganacsa lahaa iyo kii wadada mali lahaa iyo hooyadii sakaraadka ahayd oo xanuunsaneyd oo isbitaalka u socota wiilkii ardagii iskuulka u socday dhibaatada ku ah oo ka shaqaynaya banaanbaxa inay u beddelaan inuu fawdo yahay aslanba maanta wixii dhici lahaa waa dhaceen odayaashii dhaqanka waa la hadalnay dadkii waa la hadalnay waa isqancinay waxaa la rabaa inaysan soo laaban mar dambe oon la arag qof inta banaanbax u yimaada fawdo sameeya dhagax tuura dukaan dhagax tuura laami inta istaaga gubniin sameeya inta idaacadu wacda waxuu rabo sameeya inaan la aqbalinin fawdo waa ka mamnuuc qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaalsho nabadgelyada amniga guud inuu ilaalsho bal maanta waxaa laga cabanaya wax aan macno badan lahayn waxaa yimid wax ka dhib badan oo ah inuu qof dhintaa timid waxaa timid in ganacsi uu xirmaado waxaa timid in wadadaas aan la marin maanta dhan aan la marin mushkiladahaasoo dhan wixii laga cabanaya iyo waxaa yimid waxaa dhib badan waxaa yimid lama aqbalaayo dadka banaanbaxa maanta sameeyey inay beri ku soo laabtaan inay mar dadka reer muqdisho wax loo sheegaa aslanba banaanbax fawda oo mid kaas oo kale iyo wax lamid oo la aqbalaya ma jiro wadda lama xiri karo dhagax looma dhigi karo lama gubi karo banaanbaxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargeli hayda amniga lama qaban karo dadka caadaysana mar kale mar kale waxaan dhahaynaa ka fooljignaada wixii dadku cabasho ay qabaan cabashadooda si nabdoon ha u gudbistaan si nabdoon nabada ku jirto ha loo gudbiyo gabagabadii waxaan leeyahay qofkii abaabulo ee ka shaqeeya fawdo sidaan oo kale ah sharciga lala tigsanaa waxaa lagu badbaadi karaa oo badqabka dadka lagu ilaalin karaa in qofka waxaan abaabulaayo ka shaqeynaya isaga la qabto qofna dhima ma qofna dhaawacmi ma wadda go'ime dadku dhibtoomaayaan amarkaas sidoo kale hay-adaha ammaanka waxaan faraa hadday banaanbax arkaan waxaa jira ciidan lagu talagalay ee budad wata ee ciidanku sugaaya nabadgelyada ee budadka wata ee ka shaqeynaya ciyaaraha ciidankaasaa ku shaqala ayagaa loo soo diraa haddii dadku ay fawdo sameeyaan inaan banaanbax maanta kabacdi xabad lagu jawaabin horena waa u sheegnay amar aan ka bixin inaan xabad lagu jawaabi karin ciddii banaanbax dad banaanbaxaayo oon xabad ridayn xabad ugu jawaabta ee amarkaas khilaafta mas-uuliyadda ayagaa qaadanaysa xabad qof muwaadina oo banaanbaxaaya ama aan hub wadan oon xabad ridaynin in xabad lagu ridaa waa mamnuuc falkan ciidanta ciidamada u xiran tiradooda hadda aan 123 aan la dhahayn oo meelo kala duwan ku xiran baarisaa la gelinaa baarista iyo hay-adaha garsoorkaana waxay soo saaraan gunaanadka ciddii dilkan geysatay laakiin cid kasta oo meeshaasna xabad ka rida cid kasta oo meeshaa xabad ka rida waa xiran tahay hadalnay wixii meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda annagaa u xil saarnaa idaa ammaanka gobolka u xil saarna mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanay inaan sharciga horgeyno oo qofkii qofkaas dilay la soo taagatiin sharciga la soo taaga annagaa qaadanay mas-uuliyaddeeda waxaa lanka rabaa in odayaasha dhaqankan inay qaataan mas-uuliyadda fawdadii maanta dhacdo kale inaysa soo laaban wabilaahi towfiiq.